qarax xooggan oo khasaare geystay ayaa maqribkii caawa laga maqlay meel ku dhow maqaaxida lagu magacaabo The Village ee magaalada Muqdisho. Waryaheenna Mahad Mutawakil oo markaasi goobta qaraxa uu ka dhacay goordhow ka soo noqday ayaa iminka istuudiya kula sugan. Mahad, waxaad ka warbixisaa qaraxan ka dhacay Muqdisho iyo khasaaraha markaasi uu geystay? Aada u maasan tahay Cumar Sheekh Nuur Xuseen. Qaraxa waxa uu ahaa mid lagu xiray gaari, inkastoo la sheegay gaariga waqti sii horreysay inuu yaalay meesha backingka u ah The Village. Maqaayadda The Village waxay ku taalaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, meelaan sidaa ugu sii fogeen isbitaalkii Digfeer iyo inta u dhexeysa isgooyska Banaadir ee Muqdisho ayay maqaayadda ku taalaa. Waxa uu ka dhacay afaafka hore ee maqaayadda Cumar waxa u xiran wadada soo gasha iyo tan ka baxda iyada way wada xiran yihiin, oo labada dhinac biro ayaa ku xiran. Inta biraha ku xiran masaafo dhan waxa ay gaadiidku u isticmaalaan baakinna kala duwan. Gebi ahaan ama inta badan waxaa burburay gaadiid ka ag dhowaa gaariga qarxay, oo holac badan ayaa meesha ka muuqanayay. Sidaas si la mid ah gaariga waxaa laygu sheegay ama goobtan kula kulmay gabar laygu sheegay inay ahayd milkiilaha gaariga, iyaduna ay wadatay gabadhu mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhalaalii sheegay. Inkastoo aan weli si rasmi ah siyaasi waa laygu sheegay iyo mas-uul ka tirsan dowladda, inkastoo si rasmi aanan u haynin, balse iyadoo shooksan ayaa ciidamada ammaanku la joogtay goobta qaraxa uu ka dhacay gaarigeeda. Waxaa la ii sheegay in waqti hore gaariga gudaha laga soo bixiyey maqaayadda The Village, bannaanka la keenay gaariga oo baakinka la geliyey. Waxaa dhaawacmay ilaa 4 qofood oo qof ka mid uu ahaa dadka dhaqa gaadiidka hortiisa maqaayadda The Village la dhigo. Qof ka mid ah caruurta xaafadda degan ayaa ka mid ah dadka dhaawacmay. 2 qofood kale ayaa la ii sheegay in ahayn dhaawacyadu. Goobta waxaa ku sugnaa marka aan tegay taliyaha ciidanka booliska degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Agaasimaha amniga gobolkan Banaadir ayaa qayb ka ah dadka ku sugnaa. Waxaa ka muuqday burburka marka laga soo tegay kadib waxay ka degayeen ciidan ka tirsan London Barracks CID ayaa joogay. Korontada ayaa gabi ahaan go'day, oo wadada waxaad arkaysa in fiilooyin ay koronto ka muuqato, dadka looga digayay in halkaas ay yaaliin. Goobta jawigeedana sidan ayuu ahaa. Ilaa hadda ma jirto Cumar mas-uuliyadda qaraxan cid sheegatay, inkastoo wadaha ama milkiilaha gaariga qarxay uu ka badbaaday. Halkaasna ay ku sugnayd sida la ii sheegana ahayd gabar aan goobta kusoo arkay. Maysan suurtagal ma aysan ahayn in warbaahinta ila hadasho, sababtoo ah waxaa ka muuqday qalqal aada u xooggan. Ciidamada ammaanka ayayna la joogtay goobta, waxaa si caadi kusoo laabtay. Inkastoo weli ay joogeen taliyaasha ciidamada goobta gaaray, waxaa gabi ahaanba laga bixiyey dadka gudaha ku jiray maqaayadda The Village. Xilliga habeenkii aad ayaa la isugu yimaadaa, oo shacab kala duwan degmooyinka gobolka Banaadir ka yimaada ayaa halkaas usoo shahtaga. Gabi ahaanba maqaayadda dhaqdhaqaaqeedu waa u istaagay ciidamada ammaanka, ilaalada maqaayadda ka ahaa, iyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Hodan ayaa goobta ku sugnaa. Oo ugu horreeya taliyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, dadka waxaa loo sheegayey in ay gabi ahaan meesha ka tagaan. Waxaa ka soo horjeeda xaafad aada dad saxmad badan ama dad badan ay degan yihiin goobta qaraxa uu ka dhacay, iyadoo qudhiida ciidamo ayaa la horgeeyey oo loo sheegayo in dadku ay guryahooda ku laabtaan. Jawigana waxa uu ahaa wax degan wixii ka dambeeyey daqada uun kadib qarax marka uu dhacay. Aada buu mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasi waxa uu ahaa waryaheenna Mahad Mutawakil oo inooga warbixinayay qarax caawa fiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wixii ahaan caafimaadka iyo waxbarashada waa arrimaha aan doonayo in gudbin doonaa hadduu eebba idmo.
madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta si rasmi ah xukunkii ula wareegay kadib markii uu ku guuleystay doorasho 8-dii bishan ka dhacday magaalada Garowe. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Ismaaciil Turki. magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay xilka ku kala wareegayeen madaxda cusub ee maamulka Puntland iyo madaxdii hore ee 5 sano ee lasoo dhaafay hoggaanka Puntland soo hayay. munaasabadda waxaa ka qayb galay madax badan oo ka tirsan maamulka, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana si toos ah xilka u wareejiyey madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, iyadoona sidoo kale ay si toos ah xilalkaas ula wareegeen madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa madaxweynaha cusub ku wareejiyey dhammaan xarumaha maamulka uu ku shaqeeyo, isagoona hadal kooban ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta. Waa farxad weyn iyo maanta iyo maamuus in aan xilka si rasmi ugu wareejiyo haweenaha la doortay ee Puntland, mudane Saciid Cabdullaahi Dani. waxaana ku wareejinayaa dhismayaasha madaxtooyooyinka ee magaalada Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qarqi, xarunta qariska ciidamada madaxtooyada oo dhisma gaar ah, ciidamada dowladda oo kala ah daraawiishta, booliiska, asluubta nabadsugidda iyo ciidanka badda. waxaa sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kala ah dekedda Boosaaso oo si cadriya loo dhisayo, wadada Cerdaa iyo Cergaabo, wadada Dangorayo iyo Ayl, dekedda Garaacad, wadada Garowe iyo Gaalkacyo, eraboorka Gaalkacyo, mashruuca biyo macaaninta Boosaaso, wadada Sheerbi iyo Xindaroo loo dhaahligay, goolka shirarka madaxtooyada oo gabagabo maraya. ugu dambeyntii, waxaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada si xushmad leh uga codsanayaa in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub. Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay, ayaa u mahadceliyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wax badan ku guuleystay sida uu sheegay, waxaana uu ugu baaqay shacabka Puntland in ay caafiyaan madaxdii hore haddii ay jiraan gafaf ka dhacay. waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halka ila wareegno xilkii 5 sano ay soo hayeen. waana aaminsanahay maalintii lagu wareejiyey meeshii loogu dhiibay inay hore uga sii qaadeen sida ka muuqata warbixinta mashaariicda qabsoontay iyo kuwa hadda socdaba. waxaan annaguna ballan qaadeynaa haddii ilaah idmo inaan meeshaas ka sii qaadno oo meel ka sii durugsan geyno. sida dabiicadda caadiga ah, dowladdu waa qur isku dhiib, maalin walba qofka jooga meel buu ugu imaan, meelna waa gaarsiin. waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddada 5 sano ah ay xilka u hayeen ummadda Puntland. wax badan oo lagu xuso oo waaweyn ayay qabteen. waxaana aniga oo ka mid ah shacabka reer Puntland magacoodana ku hadli kara madaxweynaha u rajaynaynaa in wixii gafiga ka dhacay ilaahay ka cafiyo, sida uu shacabka reer Puntland ugu codsadeena ay u cafiyaan. waa muwaadin Soomaaliyeed oo xilal badan dalka ka soo qabtay, waa asal dadka reer Puntland leeyihiin, horena ugu baahnaayeen, haddana ugu baahnaan doonaan. madaxda cusub ee maamulka Puntland ee maanta la wareegay xafiisyadooda ayaa waxaa lagu doortay 8-da bishan aynu ku guda jirno magaalada Garoob ee xarunta gobolka Nugaal kadib doorasho magaaladaasi ka dhacday. taliska cusub ee maamulka Jubbaland ay u magacowday degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay in markaasi lagu wado inuu dhowaan uu markaasi gaaro degmadaasi isla markaana uu xilka la wareego. faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdullaahi Ismaan Cadaane. taliyaha ciidanka booliska maamulka Jubbaland sareeya guuto Aadan Maxamuud Ibraahim Goojaar ayaa maanta taliye cusub u magacaabay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. wareegta uu soo saaray taliye Goojaar ayaa waxaa taliyaha amniga ee degmadaas loo magacaabay gaashaanla dhexe Siyaad Macalin Bashiir. dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo weli ku sugan gudaha degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa halkaas kulmay ku aadan amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaabkooda halkaasi. shalay ahayd markii guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay degmada Afmadow oo maamul la'aan ahayd intii ay jirtay dowlad goboleedka Jubbaland. ciidamada maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan maamulkaasi.
wariyaha idaacadda shabeelle uga soo warrama magaalada gaalkacyo cali xasan barqadle cali gaab ayaa warkan inoo soo diray. ciidamada dowlad goboleedka galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka galmudug, gaar ahaana deegaano hoostaga caasimada dowlad goboleedka galmudug ee dhuusamareeba. ciidamada waxaa la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano horloo ka tirsan gobolka galgaduud, islamarkaasna maalmihii dambeetay al-shabaab ay maamulayeen oo ay doonayaan inay la wareegaan ciidamada dowlad goboleedka galmudug. sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada galmudug ee ku sugan magaalada dhuusamareeba, wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug waxay sheegtay in ciidamada amniga loo carbiyey dagaal ka dhana al-shabaab oo la doonayo in lagu xoreeyo deegaano ka tirsan gobolka galgaduud iyo sidoo kaleete qaybaha ay ka joogaan gobolka mudug. waxayna sheegtay wasaaradda amnigu in ciidamada amniga dowlad goboleedka galmudug ay ku jiraan diyaar garoowigii ugu dambeysay. ciidamada amniga dowlad goboleedka galmudug ayaa lagu arkay deegaano horle oo ka tirsan gobolka galgaduud, gaar ahaana tuulooyin hoostaga magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudugga. dhaqdhaqaaqyadan xooggan ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka galgaduud ee ay wadaan ciidamada amniga dowlad goboleedka galmudug ayaa ku soo aaday xilli maalinkii shalay ahaa. ciidamada amniga dowlad goboleedka galmudug ay dhoolatus weyn ku soo bandhigeen gudaha magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug, taasi oo lagu muujinaya awoodda ciidan ee galmudug iyo u diyaar garowga dagaalka ka dhanka ee al-shabaab ee deegaanada ay ka joogaan gobolada mudug iyo galgaduud ee dowlad goboleedka galmudug, sida mas-uuliyiinta galmudug ay sheegeen. Cali xasan barqadle cariga, warbaahinta shabeelle ee galmudug. mahadsanid cali gaab. xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa maanta ansixiyey wax ka beddelka xeerar cusub oo uu ka mid yahay sharciyada bangiga dhexe ee soomaaliya. faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheenna mahad mutawakil. xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta muqdisho ku yeeshay kulankii 33aad oo qayb ka ah kalfadhiga afraad ee golaha shacabka. kulankii maanta waxaa soo xaadiray 107 xildhibaan, waxaa shir guddoomiyey afhayeenka golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan. ansixinta ajendaha kulankii maanta oo ahayd wacodeynta hindisa sharciyeedka wax ka beddelka hantidhowrka guud ee qaranka, iyo ajendaha labaad oo ahaa ka doodista xeerarka xeer maamul xulidda guddiga agaasinka bankiga dhexe ee dalka, ayaa uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka inay jiraan xildhibaano soo jeedin sameeyey kuwaas oo wax ka beddel ku sameeyey xilligan sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. xildhibaanadaas waxaa horkacayay xildhibaan cismaan xaaji cali, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo kulankii maanta shir guddoomiye u ogolaaday inay xilligan soo bandhigaan soo jeedintaasi. waxaana xubnaha golaha shacabka u akhriyay soo jeedinta wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud ee qaranka xildhibaan cismaan xaaji cali. waxaa ku qoran qodobka koowaad magaca sharciga, wuxuu leeyahay sharcigan waxaa lagu magacaabaa sharciga hantidhowrka guud ee federaalka si waafaqsan qodobka 104 ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. annaga qolyan xildhibaanadan waxaan ku bedelay, waxaan yidhi sharcigan waxaa lagu magacaabaa sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. waa magac standard ah, waa federaalku wuxuu intatigo dhanba ah. marka xafiiska hantidhowrka guud qaranka si waafaqsan qodobka 104 ee dastuurka jamhuuriyadda kumeelgaarka waa sida uu qabo, saas in laga dhigo. magan guddoomiye qodobka 4aad faqradiisa 2aad qofkii haysta wuxuu fiirinaa, wuxuu leeyahay sidaa u qoran tahay sidii hore, dib u habaynta xafiiska hantidhowrka. xafiiska hantidhowrka guud waa hay-ad madax bannaan. in ka badan 15 qodob oo wax ka beddel lagu sameeyey sharciga hantidhowrka guud ee qaranka ayuu guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday in xilligan ay u codeeyaan in lagu daro fikrada cusub oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ay keeneen sharciga wax ka beddelka hantidhowrka guud ee qaranka. waxaana ogolaaday in lagu daro 15 wax ka beddel ee lasoo sameeyey 162 xildhibaan, waxaa diiday 13 xildhibaan. intaa kadib ayuu guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan mar kale ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka inay ansixiyaan hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya. waxaana uu sheegay inay ogolaadeen 164 xildhibaan, 11 ay diideen, waxna aysan ka aamusin.
xarunta sharciga hanti dhowrka guud wax ka aamusay ma jiraan eber ayaa ka aamustay waxaa diiday 11 waxaana ogolaaday 164 intaa kadib guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada golaha shacabka u akhriyay u gudbinta golaha xeer maamul oo ku saabsan xulidda guddiga agaasinka bangiga dhexe taasoo tixraacidu ahaa sida uu sheegay laba koodii bishii koowaad 2019 waxaana uu sheegay inay kasoo gaartay warqadan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali qeyre lixdii bishii aan ku gudu jirnay ee janaayo sanadka 2019 xildhibaanada golaha shacabka ayaana arrintan dood adag ka yeeshay waxaana isqor in ka badan 45 xildhibaan oo ka mid ah xubnihii golaha shacabka ee maanta soo xaadiray kulanka xildhibaanada golaha shacabka waxaana ahaa qodob keenay ama qodobka labaad ee keenay wax badan oo ah ka doodista xildhibaanada golaha shacabka taasoo keentay in kulanka intuu socday ee qaarkood xildhibaanada golaha shacabka muran badan ay ka dhaliyaan waxaana oo ahayd in xilligan la ogolaan karo in guddiga xulista xubnaha guddiga agaasinka bangiga dhexe ay soo xulan karaan qof kasta oo ugu dhibca sarreeya karti ahaan aqoon khibrad iyo hufnaan jagada guddoomiyaha bangiga dhexe inkastoo aanse sheegeen xildhibaanada golaha shacabka inaan lagu soo shacin inuu yahay qofkan soomaali iyo ajnabi intaba guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaan gabagabada kulanka waxa uu sheegay inuu cod gelinayo xeerkan maamul waxaana ogolaaday 108 xildhibaan waxaana diiday 17 xildhibaan wax ka aamusan ma jiraan siduu mar kale u sheegayo warbaahinta guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan in loo ogolaado guddiga soo xulaya guddoomiyaha bangiga dhexe xefkii ugu darajo sarreeya ama ugu mudan oo imtixaankaasi ku guulaystay in la qaato xukuumaddu ay codsatay waxaa ka aamusay waa eber waxaa diiday 17 waxaa ogolaaday 108 sidaasuu sacku yahay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa sheegay gabagabada kulanka in gebi ahaanba uu xiran yahay kalfadhiga afraad ee golaha shacabka muddo 4 soo socday xildhibaanada golaha shacabkana ay yeesheen 33 kulan oo ka mid ah kalfadhiga afraad waxaana uu sheegay in xildhibaanada golaha shacabka ay galayaan fasax waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha looga baahan yahay inay u qabsoomaan inta ka dhiman kalfadhiyada waxa uu sheegay inay u harta oo keliya 3 oo min 4 ah taasoo ka dhigan inay u harta xildhibaanada golaha shacabka gaar ahaan baarlamaanka 10 ee hadda shaqeeya muddo 12 ah sida aad ka warqabtaan kalfadhigan afraad oo maanta inoo xirnay wuxuu noo soo bilowday 10 December 2018 alla mahdiisa oo inoo suurtageliyay inay maanta ay taariikhdu tahay 14 January 2019 si nabada inoogu xirmo kalfadhiga afraad waxaa inoo dhamaaday 4 oo kala bar u ah madasha 4 loo xilqaamay loona igmaday baarlamaanka 10 ee Soomaaliya sanadka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa mid lagu mashquulo abaabul doorashooyin sidaasi awgeed waxaa muuqata inay noo harsan tahay 3 oo min 4 ah oo golaheena looga fadhiya inuu dhammaystiro dib u eegista dastuurka iyo dhammaan wixii sharci dejin ah tobankii September sanadkii 2018 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa dah furay kalfadhiga afraad ee maanta uu soo xiray guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan xildhibaanada golaha shacabka gaar ahaan baarlamaanka 10 ee hadda shaqeeya waxa u haray 4 inkastoo ay shaqeyn doonaan oo sida uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka 3 taasoo ah muddo 1 xildhibaanada golaha shacabka inay sii shaqeyn doonaan waxaana uu sheegay xildhibaanada golaha shacabka in xilligan hor yaalaan howlo adag maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday askari loo heystay dilka askari kale dhacdadaasi oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax ayaa warbixinta warkan inoo haya
maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukumo kala duwan saaka ku riday labo askari oo ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya labada eedaysane oo kala ah 3 alif le police Cali Mahdi Maxamed iyo Tahliil Cali Maxamed ayaa loo xiray dilka marxuum X kormeere 3aad police Hassan Aadan Ibrahim dilkaasi oo ka dhacay gudaha saldhiga degmada Hilwa ee gobolka Banaadir 13kii bishii 10aad sanadkii hore sidoo kale 3 alif le police Cali Mahdi Maxamed ayaa loo haysta in qorigiisa uu kaga tagay meel cidla ah halka tahliil oo loo diyaarinayay ciidannimo uu riday xabado sababay dhimasho marxuum X kormeere 3aad boolis Hassan Aadan Ibrahim horey maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa u mudeysay dhageysiga dacwada 15kii bishii 12aad ee sanadkii 2018kii iyadoona markii dambe ku kala xukuntay in tahliil Cali Maxamed uu bixiyo 100 halaad oo ah magta X kormeere 3aad بوليس حسن آدن إبراهيم إيه لبصانو أو حريق أه هالكا سدح عليف لي بوليس علي مهدي محمد لغو حكومي لبصانو أو حريق أه انتاسي كدب إيدي سنياشا أو كوقن عوايي حكوم كان أيا رعفان أقاتي محكمة دساري كو إي صدن كي بشي لبي إي طبانات لبادكون إي سديد إي طبان كي يدونا مركالي ديب لوفري غالكا لبادا إيدي سني سي لو مريو مرينكا عدالدا ودن بين محكمة دساري أيا كوكا لحكومتي تهليل محمد ديو بقال حالات أو أه مكتا مرحوم كورميرا سدحاد بوليس حسن آدن إبراهيم إيو لبصانو أو حبسي عيدان أه سدح عليف لي بوليس علي مهدي محمد ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah maxkamada sare ayaa ah halka ugu dambeeyso oo ula laabto xukun sanaha hadii uu san ku qancin xukunka maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalgelin ka codsatay urur dhaqaale oo ay ku midoobeen qaar ka tirsan dalalka ku yaala qaarada Afrika faafaynta warkan waxa ay noo haya wariyaha Aadan Diishe dowladda federaalka Soomaaliya ayaa raadinaysa qorshe maalgelin oo ay ka hesho ururka COMESA oo ay ku mideysayeen qaar ka mid ah dalalka ku yaala bariga iyo waliba koonfurta Afrika. Axmed Cabdiraxmaan Shuqnur oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa xusay in ay heli karto goobo badan oo maalgashi lagu sameyn karo, waxaana magaalada Lusaka ee xarunta dalka Zambia oo kulan kula yeeshay xogeyaha guud ee ururka COMESA Jilesa Kabweba uu sheegay in dalkiisu uu haysto fursado lagu abuuri karo maalgelin caalami ah. Axmed Cabdiraxmaan ayaa sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ay hodan ku tahay ay ka mid yihiin kalluumeysiga iyo xoolaha, isagoo xusay in Soomaaliya ay haysato ilaa iyo 100 milyan oo lo' ah laguna faa'iidaysan karo dhinaca maqaarka. Jireese Kabwewe, xogeyaha guud ee ururka COMESA oo dhinaceeda sheegtay soo dhaweynta qorshaha maalgelinta ee Soomaaliya, ayaa xusay in Soomaaliya looga baahan yahay waxyaabo badan oo la xiriira hannaanka suuqa xorta ah. Xogeyaha ayaa sheegtay in haddii la sameeyo qorshaha maalgelinta ee xoolaha Soomaaliya ay fursad shaqo fiican siin doonto dhalinyaro badan oo ku nool qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa waxaa ururka COMESA ee suuqa xorta ah ay ku biirtay sanadkii tagay 2018. Mahasanid Diweshe, maxkamad ku taalla dalka Kenyana waxa ay sii daysay muwaadin u dhashay dalka Soomaaliya oo lagu eedeeyay inuu qayb ka ahaa kooxdii weerarka ku qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate ee ku taalla magaalada Nairobi. Faafaynta warkan waxa ay noo haya wariyaha Xasan Kaafi. Maxkamadda ku taalla magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa sii daysay eedeysana loo haysto inuu ku lug lahaa weerarkii Westgate Mall, kaas oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta dalkaasi sanadkii 2013. Gudoomiyaha maxkamadda magaalada Nairobi Francisca Adenia ayaa amray in la fasaxo mid ka mid ah 4 eedaysanayaal kuwaasi, kaas oo magaciisa lagu sheegay Aadan Deeg. Eedaysanayaasha kale ayaa lagu kala magacaabaa Axmed Cabdi, Libaan Cumar iyo Xuseen Mustafa, waxaana xeraalintu ay xustay in dacwadooda ay dhageysan doonto 12-ka bishan Janaayo. Sidoo kale xeraalinta Kenya ayaa ku eedaysay raggan inay ka dambeeyeen weerarkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay xarunta Westgate Mall ee dalka Kenya, isla markaana ay xiriir toos la lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Eedaysanayaashani ayaa la sheegay inay qabteen kaamirooyinka waxbasaasa xilli ay gudaha u galayeen Westgate Mall inta uu socday weerarkaasi. Sanadkii 2017, Mune Cusmaan Jaamac iyo Hinde Cusmaan Dhiirane
oo dhalashahan haysta Mareykanka ayaa lagu helay dambi ah inay maal geliyaan weerarada ay ka geysan kooxaha lagu yiraahdo gargaxisada dalka Kenya iyo Soomaaliya. Weerarkii wasigeyd mool oo dhacay 21 bishii December ee sanadkii 2013 ayaa waxa ku geeriyooday dad gaaraya 67 qof, waxaana mas'uuliyiisa dusha u riday xarakada Al-Shabaab. Halka warkaasi aad kala socotaan habeenimadan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Marka naqbaraadka caalamka, dowladda Qatar ayaa xaqiijisay in aysan hadda qorsheynaynin inay dib u furto safaaradda ay ku leedahay magaalada Dimashq toddobaad kadib markii Imaaraadka Carabta oo colaad ay ka dhaxayso uu shaaciyay inuu dib u howlgeliyay safaaraddiisa magaalada Dimashq, waxaana uu bilaabay xiriirka diblomaasiyadeed ee xukuumadda Dimashq. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in markaasi weli ay jirto go'aankii ay hore u qaadatay ee lagu xiray safaaradda, waxaana markaasi ay ka soo horjeesatay dadaallo ay wadaan qaar ka tirsan dalalka Carabta oo lagu doonayo in dowladda dalkaasi Suuriya mar kale dib loogu soo celiyo xubinnimadeedii ururka Jaamacadda Carabta oo laga saaray markii dagaalka uu ka bilowday dalka Suuriya sanadkii 2011. War wixii akhyaaray habeenimadan dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Intaasi ayuu noga dhan yahay. Hase yeeshee cidii warkeenna uu seego waxa uu ka heli karaa barta aynu internetka ku leenahay ee Radio Shabab.